gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasada gobolka banaadir ayaa kormeer dhinaca amniga waxa uu ku tagay degmooyinka yaqshiid iyo hilwa ee gobolka banaadir waxa uu ku urgelayay xaaladda amniga ee degmooyinkaasi isaga oo tagay in qaar ka mid ah xaafadaha ee labada degmo ee runaanti waxa ku helinayay in kormeerkiisa dhinaca amniga gudoomiyaha degmada yaqshiid ee gobolka banaadir iyo sidoo kale taliyaha saldhiga degmada yaqshiid waxa sidoo kale aan ku helinayay maamulka degmada Hilwa ee gobolka Banaadir aan markii uu soo dhamaaday kormeerka dhinaca amniga waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Sulaymaan Fargax kaasi oo sheegay in ay jiraan tabashooyin yaryar oo ay qabaan dadka shacabka ee la xiriira in ay soo rogaal celinayaan aan kooxaha loo yaqaan yalweerada waxana uu sheegay in kamaamul ahaan ay door ka saari doonaan sidii loo soo afjari lahaa ee yalweeradaas isla markaana dadka ku nool degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ay si nabadgelyo ah taraawixda ugu dukan lahaayeen waxa uu tilmaamay in habeenii maalin baarintaasi ay u taagan yihiin sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir fariintaasi oo la xiriirta dhismaha wadada Tawfiiq oo runtii uu tilmaamay in bulshada ku nool degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan caawa waxaan wadnay ilaa muddo 3 saac ku dhow kormeer amni oo nagu soo booqday gudoomiye kuxigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir gudoomiyebo kormeerkaas oo laga sameynayay degmooyinka Yaqshiid iyo Hilwa waxaan kormeer ku tagnay dhammaan qaybo ka mid ah degmooyinkaas ee Hilwa iyo Yaqshiid waxa hadda meelihii ay Yaqshiid ka tagnay waxaa ka mid ahayd xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan oo dadka degan ee cabasho ka muujiyeen xoogaa baryahan markii laga adkaaday ciyaalweeradii in ciyaalweero soo rogaal celinayaan oo cilmo yaryar xaafadda ka kaceen oo ciyaalweera oo dadkii salaada taraawix inay dugtaan caqabad ku hayo bulshadii halkaas joogtay waa la hadalnay gudoomiyahan waxa uu sheegay insha allahu tacala in arrintaas wax laga qaban doono annagoo halkaas ka aan baqadeena insha allahu tacala maalmaha habeenada soo socda howlgallo kala duwan halkaas ka sameyn doonaa waxaana insha allahu tacala dadkaas dadka masaakiinta oo sooman oo dukanaya taraawixda ummadda dhibaatada ku hay insha allahu tacala waa ka qaban doonaa sidoo kale waxaan marnay qaybaha kala duwan ee degmada Yaqshiid sida Jungle iyo ilaa hotel guulid aan tagnay waa ka gudubnay ilaa waxaan tagnay Hilwa gaar ahaan suuqa xoolaha ilaa dhinaca xarunta degmada Hilwa dhinacaas dhan waa soo marnay kormeera kulli dhammaan kuwada marnay waxaana kormeerka nagu hoggaaminayay gudoomiye yaba gudoomiye amniga iyo siyaasadda gobolka alxamdulillah caawa howl fiican aan uga qabsoontay ciidamada amnigana waxa uu sheegaynaa qaybooda kala duwan haddii booliis yihiin hadday yihiin nabasugid hadday yihiin booliis militari ay u taagan amniga bulshadan inay sugaan inay leeyihiin qofka ama ay ka badan yihiinba qofka taraawixda dukanaha ajirkiisa ay ka badan yihiin sababto waxaa suurta geliseen in dadkan muslimiinta ee sooman in taraawixda si nabad ku dugtaan marka qof ciidamada waxa uu sheegaynaa marka ajirka qofka taraawixda dukanaha ayna insha allahu tacala waa leeyihiin sababto qofki taraawixda dukanaha taraawixda hadii amni jirin islaamku wax kasta amni ugu horeeya shariicada islaamku wax kasta loo dejiyay amni ugu horeeya qofka duu amni haysana taraawixda ma dugan karo marka ciidamada amniga dhammaan si u dhan yihiin qaybooda kala duwan waxaa ugu mahadcelinaynaa har iyo habeen sida ay ugu taagan yihiin amniga bulshada soomaaliyeed ee muslimiinta inay sugaan si ay u gutaan waajibaadkooda diiniga insha allahu tacala ana adigana ajirkaas leedihiin iyo ka badanba sababtoo ah sidii hadda sharci waxyaabaha siirooyinka qaar la soo wariyay cumar bin qidaab taraawixda dadka ma dushi jirin maalmaalmaha ka mid ah idoo dadkii la dushinayay taraawixdii oo toosan oo la dushinayo yimid wuxuu ku mashquulsanaay ummaddaas iyo amnigooda isoo ugu shaqeyn lahay marka wuxuu dhahay adiga taraawixdii dugta insha allahu tacala adigana amnigiina sugana marka annagana sidaas oo kale la midna ciidamada amniga waxa uu sheegayaa in hooshaas khayriga ay ka shaqeeyeen oo camalkaas khayriga oo qofka taraawixda dukanaayo ajirkiisa ay ka badanba insha allahu tacala leeyihiin markasna waxaa u taagannahay in dadka sooman ee muslimiinta ah in amni helaan oo taraawixdooda iyo tahajudkaba insha allahu tacala imaan doono 10 dabane si nabad ku dugtaan caqabadaas yar oo ka timidna ee kasoo laabatay xaafadda Tokyo waad heegan insha allahu tacala waxaan ka qaban doonaa habeen dambe ka bilaabo tabaa duu ilaahay yiraahdo hadda waxaan joognaa halkan shirki jireed ku qabeynaa Tawfiiq laamiga Tawfiiq aan taagannay oo baryahan laga waday shaqo kala duwan oo ku saabsan in halkan dhismo laga sameyn rabo oo laamiga la dhisayo gudoomiye gobolka dhagax dhigay waxaan u digaynaa dhammaan dadka ku jira jidka
oo wadada soo galay in wadada ka baxaan sidoo kale bulshada waxa ugu dardaarmeena in ay laamigan ku darsadaan wixii ee contribution ama qaybta ku soo aaday bulshada 125 ka inay ku darsadaan 100% gobolkii rugti ganacsataa bixinoos in qaybtooda ka qaataan ee wadada ku jirta sababtoo ah sadaqo jaari waay masajidkaas dhisan iyo wadadan waxa ku darsato waxa isdhaaman mala sababtoo wadadan shalay waxa ku gudoomayay gawaarida qofka ku dhibtoonay marka wax ku darsato waalidka hadda uu yeesay taa amal uu soconay waay sidoo kalena gurigaaga iyo deegaankaaga qiimo kugu yeelana oo qiimo kugu yeelana haddii wadada laami la saaro micna u sameynayo gurigan maanta qiimo uu leeyahay iyo markii laami la saaro isku mid ma naqan doonto haduu ila yiraahdo sidoo kale wax oo degmadii kaalinteedu kusoo aado waayo 125 waa jiweyn ugu taban laga rabaa marka bulshada inay arrintaas u fahmaan la rabaa inay ka qayb qaataan laamiga bulshada iska leh in sha allah tacaala cabashadiina qaadnay gudoomiyaha gobolka u geeyna waa naga aqbalay marka waxaa la rabaa anaga dhankeen inay wax kasoo laaban gudoomiyaha ballan oo qaada ballantiisu waa kasoo baxay anaga ballanteen inaan ka baxnaan la rabaa marka aduu ilaahay raadiyo زكريا أحمد موسى تي في كشبلة مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاش